gaari qooqan ah wuxuu yaalaa albaabka hore ee Premier Bank. Qarax ayaa qabsaday gaariga guud ahaan hadda wuu gubanayaa. Ma jiro gurmad dabdamis oo ilaa hadda goobta soo gaaray. Dadka goobta ku sugnaa ciidamada amniga ayaa baabuurka qaarkood meesha ka saaray. Ilaa haddana gaariga ayaa gubanaya. Waa gaari kuwa loo yaqaan bixabta ama hulkista. Dab ayaa guud ahaan qabsaday saad arkaysaan, oo ilaa hadda gaarigu wax dabdamis iyo gurmad muusan helin si dabka loo damiya. Laakiin ciidamada amniga ayaa aad amniga goobta u sugay. Dhowr gaarina dadka ayaa gurmad ay fadhiyaan goobta ka saaray oo halkan soo gaaray.